برنامجك مرتدى كل سنة تطبعت كان داوديال وحنو جعلنا نكو قادة دقنو موضوع إن بدن بلشوية الصومالية قد أهم بميل أي جوغان أي كردر سوغيين إن أرقاسي أي مرؤون أي مغلان حلقة أو قدن بيي إيا إن أي ماشي أي أرقاسي أي لغان إن أي جواب تويسة أي كالي دونان وارنتا كسابسان بدا صوماليا أو لوضا بيشا أو إن أسبوع يار كارسان تهي أو ناي كارسان تهي أي محكمة دهيك ay gudagali doonto arintii u dhaxeysay Soomaaliya iyo Kenya ee xusay arinta xagga muranka badda waxaan jecelahay marka arimahaas oo marka la eego aanan ka fogaayn heshiisyo kale oo dawladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasiirkiisa arimaha dibadda waa gabadha lagu magacaabo Aamina Maxamed ay kala saaxdeen oo ku saabsanaa arimaha isku socodka xagga dowladnimada marka la eego Soomaaliya iyo Kenya waxaag aan samar ka hor soo dhaweeyo martideeda ay gal qayb galeysa todobaadkan waa adwaa taqaanaan in badan shaashadaha caalamka iyo kuwa Soomaalida baad ka aragteen waa Abukar Awale balse intaan aanu galin anoo ka mahadnaqay waxaan jecel lahay inaan farsamayaqaanka ka codsado inaan nala daawataan muqaal ku saabsanaa arrimahaas iyo heshiisyadaas ay markaas kala galeen madaxda Soomaaliya iyo Kenya oo ku saabsanaa socodka Towards removing the Wajir stopover by establishing security measures in both Mogadishu and Jomo Kenyatta airports. The two presidents have agreed that in the next 3 months that will take the Wajir issue, which most of the Somali people have concerns on it. I'm very much grateful that the Republic of Kenya has understood our concerns. Security is always a very important issue that concerns both our mutual interest. Kenya stands in solidarity with you that we shall work together to ensure peace, security and stability because the long-term wish is for us to be able to be here not to discuss issues of security but rather to discuss issues of economic cooperation, trade that will bring prosperity to the peoples of our two countries. Inni aan la socon iyo inta hadda nala jaan qaadayba waxa ku saabsanaa muqaalkani hordhacna uu ahaa barnaamijka martida kalsan oo ku qaada dhigayno arinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo salka ku haysa badda waxaan ogsoonahay labada bishan in maxkamadda heeg ee waddankaasi Netherlands ay si rasmi ah u gudagali doonto arinta ku saabsan xalinta iyo muranka badda marka kale waxaan ku soo dhawaynayaa saaxiibkay Abukar Awale oo in badan aad ka aragteen shaashadaha isla markaana lagu magacaabo qaadid qaadka weyn u soo noqon doona muqaalka soo saqaadka iyo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya iyo Awale waan u haynaa bulshada laakiin waxaan jecelahay maadaama aad goobjoog ka ahayd maxkamadii Heeg ee sanadina soo dhaaftay 2016kii bishii September ee ka bilaabantay isla waddankaasi Heeg ee waddanka Netherlands magaalada Den Haag ee in ay labada bisha oo toddobaadka soo socda ay la gudagali doono in horaca bismillaah aad baro salaamaya daawadayaasha barnaamijka Faisal adigana kaaga mahadcelinaya barnaamijka wax badan soo bandhigtay dabcan kiiska baddu waa kiis aad loo wada sugayo waxaan ku tilmaami karaa madan oo lagu haysta dhalkii caruurtooda ay uga tagi lahaayeen waxa Ilaahay mahadiisa oo aan ku amaanayaa waliba dowladan hadda jirta hadda sii gabagabada ah sida hufan oo kartida leh oo ay arinta uga dagaalameen una isuna hagaajiyeen markii ay joogeen maxkamadda ergo waxay soo dursadeen rag iyo dumar leh dhalinyaro iyo waayeel expert ahaa dad waxbartay ahaa oo kiiska si fiican oo hufan u difaacanayay wareegaasi markii maxkamadda la joogay saadaasha anigu soomaali baan ahay waxaa laga yaabaa in la dhaho dee adigu mar walba waxaad odhanaysaa annagaa badinayaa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 
وحي أمن سنين إن بالدعوة دي إيصوب على إيصوب النكتي يضاد دي إيصوب النكتي كي كيس كده إنه صار الحين بق لقوا كاستجابوا مال الحين إن ده إن ده عدى إسكو صعدة ووأبن وسير هوتيل كل شرني وورقت قصة يعني ضاد ضاد بكو صار يسد داي بيا هيد إن محكمة دو مركة وحي كي وحي كده هذي إيصوب محكمة ده بلطيمين مركي للدعوة
أرنت تن النجا يسومالي أنا ما يسرين حير ولا ليه هذا كي وحيري وحنا هاي أفريقيا وحنا سلاسين هاي إيست أفريقيا وحنا هاي تدوح بدن أي وداجان شم بقرة كونو قحطية سومالي كونو بدت تن أتكه الله يسان وحا إلى ليه قعدت كوه هاي كينيا النيفي هذا ماذا بدت أو كينيا هذا هذا حتى كلب حنو بلاي يا شباب يوحك عليه ما كان لك حق ولو كذا أصبع ما حنقل لنا مرة ورني ما كان سبده من كلام لكن من ملاح ما قرتي مركا وحي أهيد دعوة وليهن هنلود دايو أنا جا حل السنة هنا حتى بوان وان بان نص عطا ورقد إسفهن بانو لسه يحني يعني وسيره دي دولة دودي هر دولة الصومالية أنا وحي كنت دودي ورقد هذا ورقد برلمان كديدي هاي دولتكم الجاري هاي وحي هاي بق دولة دروكم الجار بهاي برلمان ما أبروف قرين لبنا نو هوتيل كشري هاي عطك سومالين المتلكرين منك أحبك من شيران واي أبو كرادي قال لي أن دعوت دقيس كده أن أنا جاي دمان جودهام بق أن برشوين تسومالين أنت شاشات هكذا سعودي أدي قول ماشي كوب شوكة هابا أن dagaysu in badan buuxday ee marka dadka qaarkii labada bishan oo aan wax yaraa inoo harsantaa bishan February waxa laga yaabaa in dadka qaarkii u faansan yihiin in go'aan hor dhacay oo soo bixi doono ma Soomaaliya yeelan doonta mise Kenya yeelan doonto macna dacwadii oo la qaaday uma muuqato saamiya waxa soo baxay labada bisha Kenya maalinkaas dacwadeedo dhan waxay ku saleysnayd maxkamadan kiiskan ma gali karto ee isu ka yidaya anaga maxkamadan ICJ garta yada ha gelin anaga dib isugu noqonayna dhameysanayna order dhameystana dhaha Soomaaliyana waxay ku doodaysaa nimanka kan kala qoosan wax isugu ka yaray malaha badiina already waxbay ka qodanayaan hal la joojiyo horta qodista kiiskaana maxkamadda international ku kala baxayna labada bisha go'aan baa soo baxaya la leeyahay maxkamaddu oranayso ama maxkamadda kiiska galeysa qolo walba kiiskaaga keen kiiskuna markaas u furmaya marka markaas ama maxkamaddu waxay oranaysaa kiiskan ma galeyno idinku dhameysta marka waa ogolaashay guud ee maxkamaddu inay kiiskan qaadi doonto iyo in kala cadaaneysa labada bisha aad iyo aad waa intaas umbay ku saleysan tahay maalinka labada bisha okay taa hadda in marka inta ka gudubno waxa jira arrimo badan oo ka dhaxay labada dal oo waynu ognahay ciidamo badan oo Kenya ay Soomaaliya joogan gaar ahaan gobolada Jubbooyinka taa ka soo koow bulshooyinka Soomaaliyeed isku socodka xagga aan gaadiidka aan cirku waxa jiray in dhibaatooyin badan ay ku qabeen oo markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu yimid shirki IGAD magaalada Muqdisho heshiisyo badan bay kala saxeen heshiisyada inta ugu muhiimsan ee mushuuinta sida tooska u saameeyay waxa ka ahayd in diyaaradda ka soo kacay magaalada Muqdisho inay si toos ah ay Nairobi u timaado in badan oo in ka warqabnay oo waxay ku hakan jirtay wajeer oo dadku dhibaatooyin badan ay kala kulmiyeen laakiin madaxweynuhu Kenya iyo labada madaxweynaha markaa waxay isla karteen in arintaas dhin calo dhig doono saddex bilood ka bacdina ay noobal ku soo noqon doonto maxaad akhbaar noogaysaa horta waxaan jecelahay in si fiican loo fahmo awoodda ilaahay Soomaalida siiyay oo aan dhayalsano Kenya inay bad Soomaaliyeed hunguriyeysato intaasoo sanan dirisayn intaasoo sanan dad wada jira ahayn weligeed kumay dhiirin waa dayac inaga aragtay iyo xoogaa isleedahay awood saasa ma laha waxay kaloo naga aragtay wax walba oo hore isugu dayday baa u socday arinta wajeer baa kamida in qaadka oo qaad ah oo daroogo ah oo adduunyo dhan mamnuucday in Muqdisho caasimadii international airport ay 13 diyaarad ka soo degto oo direct flight Nairobi ka soo duula wajeerna ka soo dega qofka Soomaaligaana lagu dhaho dadka kale ma haya qofka Soomaaligaana lagu dhaho waa inaad wajeer martaa haddaad Nairobi u socotid 4 saacadood lagu haystaa gabdhaha xijaabka laga furaa culimadii iyo dadkii eeludiinkaad salaad ay xataa marmar ka tagto la dhibaa eel lagu soo fasaxaa la baara qiimahaas inaan isa jabinno annaga isgaarsiinay waa hore waxa ku filan lahayd kaliya in la dhaho hadii qaadka la baaray dadkii haddii saas loo baaray dee annaguna qaadkan weliba daroogada ah oo weliba aan aqoon wax ku dhex jiro lagu hoos qariyo baan iska baaraynaa shirkan marka IGAD su'aashaad haddaan u soo noqdo arintan shirka IGAD ujeedadeedu umuu imaan Uhuru Kenyatta waxa ugu weyn oo haysta waxay ahayd Uhuru Kenyatta bisha 8-daad sanadkan doorashuu galayeen saddex meelood meel Kenya publigeeda marka loo qaybiyo waa Meru iyo gobollada dadka qaadka beerta degan yihiin
وقبيلوين دن وعطك هلا هدو عطكو ذوايو وهر كيات وكداي مصباحيه نمنكي وقاد لقتشوجي باكوهاي سياسة حماد هذا يهونغورك ككوية ذا كتيرة ككوية ذا وقبيل كيسة أو آه إلى الظهور الله بحنان باقات كي خط أن أن كلا فيستي يعني نمك ككو نمك اللي يراد مير وقات كبرتها يدو خرمر إيو تكنولوجي إيو بثروة القطة إيو ما يقانا وحي يقانا وحل يرادو بس نقول شو ذوا جرين جول وحل دايل دهب كعجارن باقات بهالكاس نينكي كدا يعنى عد مسينيا وهو كياتسي وأرنت أو حليه بوتجي مقالة مقدسه شركة إيجاد ياس ماذا حواجي همين أمه وين ماشى لكن وش وإمك وجدد وين السعودي بعد نقاطكم فصحوا إن توحي كل عينه ولا قرعني أي أنت وين إن وان هنا مقال طبعا أنت كسبسن إن توضيشنا وان إن سو جدنا لكن marka la eego in dawladda Kenya markasta waxay ku anducunaysay in hakashada ama checkpoint ka sameeyay Wajir marka loo socdo magaalada Nairobi arrin ku saabsan xagga amnigeeda oo ay ku cabsoonaysay in markasta ay ugu soo dhuntaan dadka wax qarxiyay arintaas sida marka loo eego miyaanay ku saxsanayn amniga Kenya qof qarxinaya oo miinooyin isku xablaaya isku xirxiray Muqdisho International Airport way direct flight muqdisho waxa ka baxay turkiya wadnaha yuroba direct flight waxa ka baxay emirates saudi arabia intaas oo wadan baa looga dhoofo direct flight looga aada oo kenya kana qiimo badan kana dhaqaale badan ya marka waa badal gooliye oo lagu sameeyay si walba ha ahaataa ku dhacdo waxa la yiri ragna qowl baaxira dumarna meer baaxira madaxweynaha kenya intuu yimid buu yiri sidaan rabaa la yeelo airport-ku idin fasaxayaa أنا واحد من سنة فكرة هن يدل إيجي ضد نمرة إيو بأن يعني هنك الصومالي يدل دوري واحد أهدين له مركات فرتيد وشر بنك فكر دورنا إنن كوسيدين أما لبضة هذا اسمه مالن لفرو لكن قاد كينا إسلام مالن كي هوريم شركة أسوأ كشر تويت كري ديارده هو سود كدورنا بريتو سودتك سلالي diyaaradiin ila iyo hadda maantadan hadlayn gabdhii Soomaaliyeed oo baynay xijaab halkaas gambada dhigal waayay marka waa gulmi maalin kasta wax ka daga caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho in weeraraan 15 diyaaradood oo xamuula oo qaada oo lacag ahaan marka la qiyaasay waa caasimada uu san dabcan inta badan wad ka waraysa 400 oo kun oo dollar ayaa gasha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho aadiyan miya siyaabo badan oo kale looga faa'iideysan kara marka hadii ay dawladda Soomaaliya jirtay ay oo qab habaysan ay u fikirto waliba faysal waxa ay andaraa xilligan oo ilmo Soomaaliyeed gaaj u dhimanayo oo hooyo Soomaaliyeed harraad u dhimanayso oo xoolahi baabeen diyaarada in cawsna la kugu keeno oo intaas oo dollarna la ka qaato waa gunnimo ku qormaysa taariikhda ummada Soomaaliyeed meel u qormaysa waa nacasnimo iyo damir xumo loo jeedo Soomaalidu waxay dhahaan dawladaha dariskeena oo walaalaha nahay dowladda deriska ay maalin la magaran war dadkan naftiiba hayse abaar baabise ka daayo bal maanta bur iyo saliidii biyo u saara dollarkaas la gurta magaalada Muqdisho yes waxa ka soo degata 950 jawaan ba ka soo degata maalinkii een waa magaalada Muqdisho kaliye diyaarada ka dega een waa sida aan ka soo xiganay customka een magaalada Muqdisho 950 jawaan markay ka dagato jawaanka qiimihiisa uu keenay ku qaadataa 450 macnaheedu waxa weeye 427,000 oo dollar bay maalinkii Muqdisho qaad ku cuntaa Soomaaliland engineer Maxamuud buu ahaa afkiisa laga socogtay wasiirkii hore maaliyad oo de wasaaradii mashruucta qaadaysa baa 1,800,000 ba a day looga cunaa qaad marka la leeyahay beesha caalamka naga soo gaarto iyo dhibaato aan haysta beesha caalamku way u jeedaa qarashka aan ku bixino way la socdaan way ogyihiin haddana in la dhaho baahi baan hayso meelaha wax ka keeno malo caruurti gaajo haysa war wadkan dadkani waa nooceeba la oranayaa waxaynu ogeyn isla bisha September sanadii hore markii qaadka sida ku meel gaarka dawladda federaalka Soomaaliya ay joojisay dhawaaq badan ba ka soo yeeray dadkii deegaanka ee gobolka Meru
حتى برصابكي قبل كاسي نفتي يسو حاليس بيكا شاسا الكوبر قبني وحلوها نجب إلا ديري دونو تدويني مركا ديقاك ديقنا أن مدو هراضي ويبنام بحي بيسمين ويدادين أن بناقبطين بان نقو سميسين وارمها يقب نصو فريقلسين عانج عالها بالمقال كان إنا نالا داوتان سيادو عاركتان حالة دنبتي كتيرتي وقتي قاسي ود أهامبا أن قبل كا ميرا ودا كاسي كينيا It's day two since Somalia stopped Kenyan Mira flights from accessing her airspace, and already Mira farmers and traders cannot take it in. Their anger spilling out into the streets in Nyambene, their sole intention to seek the government's attention. And the president must be aware that without Mira, the Meru people will be living in abject poverty. The protesters who paralyzed transport in the area wants the government to break its silence on the matter. Watu waliana wakachuna miraa ikapakiwa kwa magunia, alafu baandaye tukaambiwa miraa imekataliwa kuingia Somalia. Kwa hivyo maneno ya cheche, maneno ya karata, hatutaki kuchezewa. That silence has now led to speculation from a section of traders who are now blaming Meru Governor Peter Munya for his alleged fallout with the Somali government over his recent visit to Somaliland. Somalia is yet to recognize the semi-autonomous region. Tunataka kujua ni nini walienda wakaongea huko, sababu ya baada ya miezi michache tunasikia sasa miraa yetu imekataliwa kuingia Somalia. In a retaliatory move, Munya has downplayed the accusations as mere political propaganda and hinted that the ban may have been as a result of terror threats targeting an IGAD heads of state meeting set to be held in Somalia. Na ministry ya usalama huko ikasema mambo ya ndege ya angani isimame kidogo, huo mkutano iishe kwa sababu Al-Shabaab wamesema watagonga ndege. Sasa Munya ni Al-Shabaab? On Wednesday, only one plane is said to have managed to ferry Mira to Somalia. This amid alleged warning from the Somali government on any traders trying to access Mogadishu from the neighboring markets of Garowe, Basaso and Galkayo in Puntland. Patrick Igunza, Citizen Business Center. Waa hagaag daawadayaal muqaalkaasi waxa uu ahaa muqaal kooban oo aan idin ka soo doobnay ama idin ka soo gudbinay maalintii dhibaatooyinka ay ka taagnayd guud ahaan ba gobolka Mira iyo dalka Kenya ee dawladda federaalka Soomaaliya ay si kumeel gaar ah muddo saddex isha ay u hakisay dowladmadeedii uga iimanayay Kenya ee jaadka sidii ay iimanayay caasimadda Soomaaliya iyo gobollo kamid ah guud ahaan ba dalka Soomaaliya way waxaynu wada arkaynay dabcan dadka deegaanka oo aad iyo aad u kacsanaa in runtii noloshooda ay ciriiri gashay gudoomiyaha gobolka Meru Peter Munya laftigiisu aw halis galay in wax ka dhayn in dabcan dadkaas nimanka halka taagna oo qiirada ka muuqatay anigu ku amaanaya way waa dad in tuuban malaba iska haystay oo leeyahay hal mar baalid ka joojinaya inay u dagaalamaan carruurtooda difaacaan xaq bay u leeyihiin waxa laga rabay dadka Soomaaliyeed inay dareenkaas oo kala muujiyaan oo ay ka dagaalamaan war cunugeyga caanihiisa miyaan in u goodinaya leeyahay laga qaban aan qaata caanaha cunugaasi ujeedada waxa la isku haysto dhan waa intaas nimankaasi waxa ay taayirada ugu weyn oo dariiqyada u xirayeen waa ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta oo leeyahay siyaasadada qariiban baaqadkayga naga joojisay waa garta waxyaalaha ay ku dhawaaqayeen oo kale meelaha qaarkood waxa ka mid ah badooda u daa siyaasada ciidamada kala soo bax qaadka una noocunaan ha nabad galo ha noo qeyilaan marka soomaalidu awoodda siyaasadeed oo aysan leedahay baysan mararka qaarkood aad u fahamsanayn badda tan hadda maxkamadda la isla aaday si mal dowladdu waxa federaalku waxa ku filay waanu joojinaa qaadka inta ay ka yahay faraha kula jirto marka ma is leedahay awood ugu weyn ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaalidu ay ku gorgortami karaan ugu horeeyse ee saameynta sida tooska ugu yeelan karta in waddanka ay nudriska ee Kenya waa awooda jaadka sideedaba adduunyadu wadamadu markay isgalaan marka lagu leeyahay Mareykanka cunu qabateen saaray Ruushka iyo Mareykanka Ruushka qabateen saaray Iran iyo marka lagu leeyahay cunu qabateentu waa qof halka lagu dhagay way ya Kenya waxaan
عنا قبتين أقاله أو إسلام مركي بسامينيسا صدق برجوده بس أقولني هدي بالله قد يقلع كور هدي لح بالله قد يقلع كور دولة فدرال الصومالية مدحوين حسن الشيخ أو طبعا وقت يوصل ده ماضي ما كبر روسيا هي قيمها أي لا ده هي مركب أن وحيالها أود إلى كوسيا ما إمكانات كوسيا تكبر كده ما كرتاي إلا ما يرتاي كرتاي وبرت مدحوين حسن الشيخ محمود هذا هو برتاي وانه وجاذي كي يمشي لو نفته يمشي كده مخضان. ده طبعا أريمة سياسة ده يدورش وكتير أوجد. بالعكس يا واحد إنه صن مركلة نمر كيو كلو كعلن كرين. لكن واحد أمس سنة هي هدي وصار نقضه. إنه كل يرن كرا مركلة. واحد كلو أمس سنة هني والبوي ما هذا نكون ربعي ما هذا. أنا وعندنا جون تاجر ما هي. إنه فهمه ووجاذه وحيالها وكجر كرتبي كرا هو إني تاعي. أن قاتك يسوقيسة، أن مركب وأود أن أوجين وسكت ضيعان دلالة أنت سينكرتي كي واحد كف العركة كغير لي سنة، لولك أنا كحرينا. أيها قبل هذا أن وحن كور قبلنا أن حدود كول حية سومالي كيني أن دربوين صدق هذا أن مدحونا ذكر على دورتين مريكا كا دونالد ترامب أو يدي مكسيكي وحن لسه دونا يقدر بني سدونا كيني طبعا هوشاس. قدر كاس متقن عدو صاميني. هو يوين كي مساكين تهايو بل الحاو إيو يدقنا حدك أكتيس وعانها إيو السبق إيو إيو نافك يركا يسوق الجيسانيان كوكا لقدنجري داتكاس ولا لها صومالي ده با دربي لغاكا لحلسي إنو صن وان شلن أو صومالي ده حق أقود بن أناقا دربي انتان الولسي دياران لغا سوكر بوتيو أو دروغا لغيو أو هدي خوف صومالي ده حنون صنو هل كافدية دياران داس لما أقل هل باسنجرين يقاتو يا مركا والضمير حمانا لك عركي لكن واحد كفر حسنا إليه مادية بالشدة هذا برنامج هذا نقله دوضة بدن علم هذا دي ديلا صعدت دتكوي برروجيان وحنا رجينا يا مرلو يا سرت كين اللي لي المال صار ده إن شاء الله وين يعني خدك تلفونك وحنا شعلة هي إن أنا نقلق بقعدة كرتان أنا نصوبي كرتان وحي تلاقي تصالة برنامج كنا ومرتي ذا كل سنة وحنا كسب سنين هاي لبضة بيشة صدقنا كرد واجني أي محكمة ده هيك وده كاسين نيدرلاند waxay ku dhawaaqi doontaa ama gudagali doontaa dacwadii badda iyo Kenya ee u dhaxaysay labada dal in ay arintaasi ay qaada dhigto isla markaana ay gudagasho way arinta baddu in badan bay soo socotay gudagalkeedasi maxaa ka soo bixi doonaa sidaa muddo inta lagu dacwadaasi qaadan doonta dhanka u dhici doonta dabcan bulshadu walwal bay qabaan oo ku saabsan in dhuka qiyaasisa lagu qiyaasay 100 kun oo square oo dhiganta 260 kun oo mile oo square dabcan هرتا دعوة هدي الله إلهي سبحانه وتعالى هرتا جوش هنسيو حقنا وعلينا هاي وحاولنا لقوها استانا وحق دره إن هدي الله يره هذا الدعوة ولا قلي يلا بضه بشة كي هرتا ثير بتوي ويدي ومعنى هذا هو قول معنى هذا هو حوي دعوة ولا قلي هدي الله نروي عتبة قضانا يسقي بدل ساس الله ما داري كره و conflict سون الله يسقها يستو international law نما أقلا مال ساسا إن بدرنا الله قاضو شركة نما أقلا مال يسقها يستو عدي دعوين نقول عدانته مركز تاس ووحيلا إكيه ودي الدنيا إن شركة لق دعوينا إلا فرو هل سنة يكبر ذنب على غيابه إنه قاعد وحير ربين قضالك وين بلابين شركة النرويجية أنا ودي إني كبير كيانا بهديبة أنت سوامالي ذا ميرميريني يعني هاد بموشيني يحل بان نكو جيران ما لحظة ذا هاد بكي وغير ويا قارنا سيد التربك الله وعياره مركة هدي أي محكمة الله هاد دعوة ذا وقلينا كيس كنا وفريا ماشا سنة لو مدى وانكره وقول سوامالي قول سوامالي إني تحينا واحد كوب قرانا يا محكمة ذا سوحا واحد كسب عدونا موغين لكن قول سوامالي إني تحينا واحد كوب قرانا يا سيداس كيني مربطه iyadii ba ka arreys inay saas dhacdo waa gartay way adoon la satay aan daawada ugu horeeya aan si nafsada ay ku jiro halaw salaam aleekum aleekum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh way walaalahu magaca ku bilaabaya in codkaagu aad buu yaryahay soo gudbi fikirkaaga walaal codkayga cambarishii xuseen baan la yiraahdaa gabar Soomaaliyeed baan ahay barnaamijku waa la socday waxa weeye walaal way salaamayaa dadinaba iyey waxa weeye inay anaga dhulkeena iyo badeena iyo ayadu ay noqoto maamulato ay mararka jaadkeeda keento dadkeena ay gabdheena qaawiso ee qabaarada ka faydo ay daal daroogaad wadaan ama bumbaad wadaan
walaal horta halkaas waxa na gaarsiiyay waa rag Soomaaliyeed ma fahantay rag Soomaaliyeed oo Kenya markay maqasay ay sariiraha hoostooda geli jirtay way dhamaadeen ma garatay ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa sidii kuwii horeeta ah ilaahay inuu noo dhaliyo oon muujeedaay u garansiiyo waxa soomaalidu sida ay u dullaysan tahay oo Kenya iyo addoonta u gumaysatay yaa ilaahay waxaan ka baryaynaa in alla garansiiyo mideeda sare walaalo waxaan rabay inaan idiin sheego anoo xalayta hurdaan ku fakarahay soomaalida waxaa weeye wax waxaa jira la yidhaahdo asmaa horta haysato waa sixran yihiin soomaalidu saqiir wa kabiir way sixran yihiin bicaos halkan hadda anugu London baan joogaa markaan halkan joogo waxaa la see ku dhacday in dhulkanaga ku dhacday in saal loo galo see ku dhacday war see ku dhacday xagga markaa tagtay sixirkii baa ku taabanahaya jua madiiga rag inta addoon lacag ku qaadanaysa soomaaliya oo askartanadii gaajaysan tahay maalin walba soomaali baa ku dhimanaysa oo ku baaba'aysa maxay u diideen haddayna asumaysnayn oona sumaysnayn dowladdii 22-ka sano jirtay oo xoogga badnayd bay maalin gelinkeed ka saareen dalka eh inaan ku mudaharaadaan daan ha naga baxeen haddaynana waardiyeynay oyna waxba noo qabanay waad mahadsan tahay walaal cambura aad baad mahadsan tahay aad baa kaaga mahadcelinayaa dareenkaaga qeyraha leh ee weliba ay cambura kaga dhawaajisay in qurbaha marka la joogo aynu wada qeyraysannahay guud ahaanteenba laakiin waddankay marka loo noqdo cawaal reerkiisa u dhinaca ka raacayo wallaahi markaasna suraayo hor laabay usii kacay markaasaa madhaa ka kacayo waa waray marka laakiin way jirtaa arrinta ay taabato walaashay raggii soomaaliyeed oo gabadhi waxay tiri nimanka raggii turuqyada adkaaday tunkooda libaca tallaabo xumaa bedelay waa run ragga soomaaliyeed ka yahay way ka baqi jirtay hoos bay eegi jiray hadda wariya soomaalida hadday ku gartaan waxay ku haystaan inaad cash point tahay meel lacag lagala baxo marka waxaa jecel lahay cawaal inaynu bulshadeena xasuusino xaafadda Eastleigh oo ka mid a xaafada ugu waaweyn magaalada Nairobi 525 cashuurta kasoo gashay magaalada Nairobi wax laga qaada xaafada Eastleigh dhaqaalaha ku baxana waynu ka warqaban mar haddii cashuur ahaanba ay intaas iyo inka badan ay tahay dhaqaalahaasi miyaynay mudneyn in meelaha kale la geliyo soomaalidu horta way soo qaxday waana dad ganacsata waa dad isdabara Kenya inay waxay tahay iyo waxay gashay waxay guddo waxaa ku filan Eastleigh soomaalida degan oo ganacsatada nad cashuurta ay bixiyaan keliya ma ahane 500,000 oo kenyati imbaloy garayaan iyagu shaqo siiya oo guryahooda iyo jaariyada iyo darawalla iyo mid qashin ka qaada soomaalidii qaxootiga ahayd u ah yacni soomaaligii shalay waddankiisa usoo qaxay baa 3 kenyati u shaqaysaa dadnimo haddii la dhaho halkaasaad sawir ka qaadanaysaa laakiin meel baan ka saxranahayo waxaa la rabay xilligan in maalqabeennada iyo ganacsatadu ay dibugurasho xeelad dagaal ay sameeyaan oo ay waddankii maal gashadaan oo hargeysa aadaan oo xamar aadaan oo garowa aadaan oo tartiib tartiib ula baxaan laakiin nin walba soomaalidu cillad kaley leedahayo collective go-aan ma wada gaaraane nin walba wuxuu isleeyahay daar qurux badan gaardan qurux badan meel yaro iska nabada waa haysataa xoogaa markii qalalaasa jiraan bahdilkaas waa ku taabanaya laakiin inta ka horeysa waa degan tahay laakiin waa iska badbaadaysa way fursada xiga siiya daawadaha salaam asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu walaalaykum salaam si toosaad khadka ugu jirtaa adoo magacaa ku bilaabaya barnaamijka aad la socotay soomaa si wanaagsan baan ula socday way haye gudagal walaal magacayga cabdifataax baa lahaa waxaan joogaa waddanka jarmalka xadfataax soo dhow haye walaal gaar ahaan aad baan salaamayaa waxaan sii salaamayaa cawaal oo isna waxa weeyaan barnaamij aad u muhiima ku jiro oo halgan ku jira waa garti wallaahi walaal waxaan idiin soo wacay inaan dhiirigeliyo oo aan kala hadlo arrinka qaadka waa garti waliba cawaale aan kala hadlo hawsha uu wada wanaagsan iyo 3 ayaamood ee laga joojiyey muqdisho qaadka iyo kenyaanka geeska africa nimanka kenyaanka ahee miruuga sida u qayliyeen iyo awooddooda aynu ka aragnay tv-da iyo awoodaha aanay isticmaali karaynee soomaalida dowladda soomaaliya ee kenyaanku inta yar ayna leen marna xuduudbanu xunaynaa marna waxaynu xunaynaa diyaaradaha lanagu sii baarayaa meel hablaayo
مركا ورا الأرض بعد ما تنتهي برنامج شيل بدي بديا برنامج كخات كأرض وحلا برنامج كخات كأرض وحلا جراهن عوالة أرض بنتها نيجيريا وقها بلينا برنامج وانو كتير أسرع. وين أبتدح أرض بعد ما سنت هاي إن أرنت كينيا يسومالي مركا اللي راحضو إن سين خور قبل أبو كر إذا ما أرض فر بدن با إن قبل كا كتشوجا إن شبا إن شبا لا كتشوجا أو أمان كسوقية إن أما أنكون هو واحد مهمة أو أن طبعاً دولة فرق الصومالي هي شعب الصومالي دوم يركز سويش أنا جاد ونقوله هنا ونا باهي طبعاً مركا هذه لفور تابش اعتماده مين اللي أقوله كريم كيني أنا وهاك يندك برتيرينس كيني هرتا أما السويد اللي وشيء جي أول يرى الصومالي هذا إنه من كان اللي يرى راه أول يرى الصومالي هذا كله رادني ما هم اللي بهاد كتيرة إذا ما أودسن هذيل إسقلاه نوح الله درا وحبد الردا ودقال كقلا وعندنا يردا إذا ما ذا وشوف الله نجوعه كي يتم دقال من قلا ألت سالم كسينا يا سومالي ده عايز رادا ميت كيبا قدم يسالي كهذا السيسدو قرح أما نبات سومالي اللي من كاسو جيستان هوتيل ضيح أو شلا يا قدم بي يا إذا ما ذا نبت سجد إذا ما ذا من الطريق يعني مثلا من بوليسكو تبدا غماش وكجوجين سوماليات نمنك أمي صنع ساكت تجد أو يقولوا كينا محاد عايز يروح جيران يقص عضو نمنكري حبتنا إني سوبي جار مرة بان إني دنتان مرة بان إني لعج يو إنكو بحس وصومالي لجو قري لعج تاسير مرة بان إني قاتان واحد كسميني أنا معه أفكو هذا اللي جاه يا أسكر كم إذا ويري أنا ومشاس قنو يمشير أنا هالكسنا صومالي ودن كي قدن جوا أنا كقاتين بحال بالكويرة مركو عدو ذي اللي يقول عليه رنتدي سبعة لماتي. وين إن دولة الصومالية إن مكبرة وشتى مركها. سكر هذا نقول إن هذا وح الصومالي وح مارس حيل حساسية دور شوين بقى السعودة إن سديد بشة أو وقت بدنا نجح يجين دورش على قليه مدحون عصب على دورنا يا إن وحول بدورنا يا إن سوين خبر قبلنا إن حبنا هقولها بارلا مكان دورنا يا محايا مركها لم مدن سأود دورتان مدحونه شعب كان بتبادل لها الصومالية وبرواقه رسيد لها. ويوجد الحل أنا دعوني دور لها أنا هنا دورت لين أرن ماي درينك دتك يدلك يدتك مدحوينها كتر تشمي أم مشرح كتر تشمي وشعب كربان حل أنا دو أوجيه هاد دورتان and وال وعندما تقف وقت دمير كيس إيه and عطلة لقتي واحد مغلس وقف دمير كيس لقتي قيمه كيس لقتي ده أنا عط كار قطه وهلك كبد أرده طبعاً كنا دولار أقصي بروبة كنا ما نسا، لكن أنا وحنا مثلاً يقول لي هنا هذا وكله، عطك على السياسة ده، كان دين تاد قول كا وحنا أنا عقتي، يقول لي أدقم بعد إيه تاي، مركو على اللي ما أنا ما تعلم إنه سال سبعة دلو، دن تدت كا يدل كا يدل اللي يجي، اللي ما أنك سومالي أو الشعب كسومالي ربان، وأجي هنا عطك على السياسة. وعي إن خدك حقيقة يا فرصة السينية، هلا والسلام عليكم. عليكم السلام. هاي والله وقت كتير تاع طبعاً معكم بالعربية. مجيكو هالي رولا الآذن محمود حسين دق علينا وحن جوا لندن هذا سودو ودوا هذيك يعو على فجر والدي سلام من مانتين ينتن دق يسنا يسا وحن جلال الله هاي عدو جمرك يسدي يسان ماشي وكل يتال وقولوا فتا أما ماشي كل اللي تو وقولوا فتا سو ما يذكرن واقرتي أوكي ماشي المانت كلا عن كلا دباغي كرنا أما كلا جرجر تب كرنا وان كرنا وماشي جات كم قرتي واي قولا شعب كوا وحن كو أتكين لها أما أمد الصومالية ديني وسو جيديسو نين قاد كين نغا جوجيا إذا ما أجنبي غاني نغا سارة إذا ما نمتغان نو مينتين غرير نكي إتا كل عرطا أيان الدور لينا إني يراهين أنجعلان لحين كو أتكين لحين وضع صدت هاي آدن وحكرة جيني أن حبناها قولها بارلمان كي أرنتا سيئيك ويهور تالو أن شعب كي سوماليد بمتاليان سيد دوانا بحكوية مادان آدب بضان إياد واق بضان واقصو ييري لكن ماان تا أرنتو حي تاغان تا هاي أن عيد كاغا سوكاي ساي مجرتو عود كاغا كوبسو عيد دادكو بدوادن إيسو أمدا سوماليد أدب بضان صدت هذا وي هل كلمة رعيو هاي هل كلمة وات كجرتا فيزل وات كجرتا وات سيطو ساقط كجرتا maanta $100 fiista codkiisa bari inuu ku gacoonayo ma ogaa ogaado war xaqa iyo diinta iyo dalka loo heliyaan leh waa maadintiin walaad oo maasatay way in chatku wakiiliye Soomaaliya chat inta badan in ma kala fogaa arinta badan uu ka hadlaynay laakiin wax dabcan is way saaran yihiin in qaadka iyo dibtiisu in badan ba in aadna ka dhawaajisay in bulshaduna ay ka warqabtaa
يوروب iyo amerika in badan waa laga xaraatinimay netherland oo wadamada yurta waxaan ka warqabnaa in 2012kii hawada laga saaray uk oo joogno 2014kii hawada laga saaray soomaaliya oo madaxweyne xasan sheekh waqtigiisa oo dhamaaday in badan buu ku celiyay laftigiisa in at least aw yareynayo maalintii aka dhexgale saddexdi cishe hawada laga saaray dhibaatooyinka dheer ee balaarna dhacdayna runtii rajo balaaran baa gashay bulshooyinka Soomaali goormaad sidaa marka dawladda joogtay ama ta dhalan doontay way ku baraarugsantahay waxaan ka qaban doontaa horta waa runta 2012kii baa ahayd holono xashiishada iyo balaayo dhan iyo khamr iyo macnaa diiniyan iyagoon ka heegin xiray ingiriis baa u dambeeyay yurub iyo reer galbeed oo dhan xiray macnaa ninka reer galbeedka oo aan diin wax ku miisaamayn hadduu wax mamnuuco macnaheedu waxa weeye waxaas waa xaar iyaga waxay ka taagan tahay waxaas waa xaaraan oo waxyeelo annagoo dad islaama ah oo ilaahay qur-aankiisa noogu caddeeyey culimmadu bayaanisay qaadka inuu xaaraan yahay waxaa horta cayaan darro ah dhowrkii cushee la joojiyey in maamul goboleedada qaarkood oo ay ugu horeyso puntland madaxweyne cabdiwali cali gaas inta farta taagan yiri annagu go-aankaas nama quseeye noo soo daaye waxaad moodaa inuu leeyahay annagu haddaan reer puntland nahay xaaraanta waan cunnaaya naloo daaye waxaya yacni waa gef iyo dhibaato waxaana fiican bulshadu waxaan oo kale inay meel uga soo jeedo puntland kaliya baa somaliland baa diiday nama quseeye garoonku tiri rajadu way fiican tahay hididiilaa socda ololuhu wuu socdaa shacabku waa kacsan yahay soomaaliya awooddeedii way ogaatay insha allah waxaan sugaynaa bal madaxweynaha soo baxa iyo xildhibaanada maantas jooga oo dhalinyaro badanoo reeqaa diidana ku jiraan dad badanoo lagu kalsoon yahana ku jiraan waa rajo weyn baa leedahay insha allah way fursadaha ugu dambeeya aan siiyo daawadaha ku xiga haddii ku jiro halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu way walaa dumar caaf bilaabaya hadka toos baad ugu jirtaa magacayga waxaa la yidhaahdaa maryan maryan haye waxaan leeyahay cawaale waxaad tahay halyeey hogaamiye hanuuniye ilaahay waxaan kaaga baryaa caafimaad khayr qaba inuu ku siiyo waa jidki waa ku wadaa soomaaliya waxaan rabaa kenya saad uga reebi lahayd qaadka soomaaliya lacagteena daliiqaysa ilmeena sunta naga siinay waa ka raysana ingiriis waa nabadaan helna ilmihii aabood waas barteen guryihii waa qaboobeen aakhiri adduunya allah ku qabooji halkalaan ku darsanaho mawduuca ku jirin waxaan u sheegaa nimanka soomaaliya maanta masiirkeeda rabbi gacanta u geliyey waxaan idinku daariyay ilaahay hortiisa hooyo soomaaliyeedaan ahay waxaan ilaahay hortiisa idinkugu dhaariyay inaadan siinin niman diinta nabiga diinta rabbigay soo dejiyo nabigayna kusoo dejiyo nagu dhaqaynin diinta nagu dhaqaynin ogayn xuquuqdu shacabiga leeyahay kenya naga reebo waxaan addoomada xuntaan naga eriyo waddankayni soomaaliyeed aan ka saynay noo soo celiyo badayna na dhacaayo xoolahayna dhacaayo waa idin baryaynaa waa idin baryaynaa nimanka baarlamaanka jooga ilaahay ka baqa maalinta yoomul qiyaama xisaabaa idiin taallo madaxweyne xaqa xalaala oo diinta nagu dhaqo ilaahay ka baqaaya in ilaahay noo dhiiba maanta soomaaliya ciidamadeedaamin maryannoo keena maamo maryan aamiin aamiin aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa dabcan haddii aad hadalka iyo aanu kusii dhegaysano waxaan ka cabsoonayaa in hadalkaba ay kari weydo qiiro awgeed runtii maamo maryan allah ku xafido dareenkaaga iyo shucuurtaadana waxaan rajaynayaa ummad badan oo dareentay inay qulubtooda qoyn doonto insha allah allah ku xafido maamo adiga reerkaaga way khadku dabcan aad buu badan yahay waxaan jecelahay bal inaan daawadayaashana iyagana aan fursad badan asii waaye halo asalaamu calaykum halo walaal toos baad ugu jirtaa gudagal barnaamijka waad la socotaa waa arrimaha kenya iyo badda soomaaliya iyo qaadkii waxaasoo dhan baanu ka hadlaynaa marka haye halo way uma suuragal waxaan jeclahay abukar arrinta baddu waa arrin dabcan xasaasiya waa arrin muhiima weeyaan bulshadana mar kasta waa u dhega taagaysaa
waxaad moodaa sidii markii hore loogu baraarugsanaa dacwadu ay bilaabantay in labadan bisha oo dabcan ama maxkamadda Heeg ay gudagali doonto go-aan qaadashadeeda inay arrinta gali doonto in kale inaanay bulshadu weli aanay ku baraarugsanayn haddiiba ay noqoto ma gudagalayno maxaa xale hor yaalla bulshada soomaaliyeed iyo dowladda federaalka soomaaliya haddii dacwada furanto horta maxkamaddan hal khataro weyn bay leedahay ilaahay naga qabto go-aankay gaartaa waa lagama noqdaan abiil lagama qaato meel kale loo dacwoodo male weligeed boqol sano dambe xataa lagama dacwoon karo hadday kenya u xukunto baddaasi waa ku deysa haddii ay maxkamaddani furanto soomaaliya waxay haysataa xaq iyo looyaro ilaashanaya reputationkooda iyo sumcadooda oo aan rabin inay kayska nuusgareeyaan lawyerkani isagu bad iyo kenya iyo soomaaliya ma kala jecla reference buu rabaa waxa uu dhaho 15 case baan galay buu yihi weligii midna ma lumin anaa su-aashaas weydiiyey qorshahaygana maaha kani kii 16aad weeye inaan luusgareeyo anoo weliba fursad haysta laiga gardaran yahay waa lawyerkii maraykanka saas way tahay lacag baa meesha joogta iyo interest iyo badrool iyo hadduu soo galo wax walba filo ilaahay subxaana watacaalahna lagu guuleeyey kiiskan haddii la galo soomaaliya hal baan uga degayaa ilma adeer rayaalow oo ilma adeer rayaalow kayskaas haddii la galo kenya bishii waxaa ku soconaysa qarash ah 700 oo kun oo dollar bishii inay bixiyaan inta maxkamadaasi soconayso soomaaliya balcagsigeeda kuma soconayso marka miya lacagtaas kenya waxay leedahay dadka qaadka cunaan ka qaadayna no problem iyaga unbaa bixin soomaalida unbaa bixinaysa halkii maalin bay muqdisho keliya 400 oo kun ka qaadaan marka waxaan leeyahay boobkan lagu wada caruurtaada dhaxalkoodii in lagu qaato adigu ha ka bixin oo qaataha oran wixii qarashoo ku baxa anaa bixinaya bulshada soomaaliyeed waxay isweydiinayaan dowladda federaalka soomaaliya kharashka intaa lagi dacwadda intaa leg ma u babac dhigi kartaa haddii dacwaddu sii dheeraato waa u babac dhigaysaa wax kaloy la harto iyo wax kaloy ka tagta malaha ninkii soomaaliyeed oo arrintaas badda maanta shacabku saas indhaha wada taagan yahay way ogyahay baraarujin badan baa mediyada idinkidan aad ka mid tihiin kalsantiinaan all tvs all ready wax walba toosh afarqaada baa baddaa saas loogu hayaa ninkii siyaasi soomaaliyeed oo isku dayay inuu ka seexdo ama kacag jiidana wuu gumeeyay adduunkana wuu ku gumeeyay aakhirana wuu ku gumeeyay way khadka xiga halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum magacayga waxa weeye safa iyo waxaan salaamayaa maanta waxaan rabaa inaan dhaho qaadkan ay ku cunayaan waxa weeye inay lacagta inay qaadka ka cunayaan waxa weeye inay ku iibsadaan educationkooda iyo waxay dao educationkooda iyo school waxbarasho way inay baraan qaadka way ku dhimani karaan way ku xanuusani karaan iyo may aqaanaan waxaas may ma aqaanaan waxa weeye inay qaadka iska daayaan lacagta ay ku iibiyaan qaadka inay ku educationka iyo schoolka kusoo maasha allah adar imise jir baa tahay waxaaba tiri imise jir baa tahay how old are you 11 maasha allah aad iyo aad baa safa hadeer allah ku xafido waa runta inay lacagtooda sameeyaan daawadayaashana waxaan leeyahay fariintaas culus oo safa ka timid ragga qaadka cunow aad maqlaysaan way abukur cawaale waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijka waxaan jecelahay arrintan muhiimadda u weynan barnaamijkan caawan u qabanay horta kow waa baraarujin baraarujina in maxkamadii Heeg ee arrinta dacwadda dowladda federaalka soomaaliya ay kasoo gudbisay dowladda kenya iyo damaca in la gudagali doono go-aankeediina weli uu harsan yahay marka maxaa qorshaha ee hadda horyaalla hadday noqoto dowladda dabcan doorashooyin iyo adduunba lagu jeeya lakiin bal ka bulsho ahaan maxaameel kasta waa doorasho hadda kasocdaa xataa waxaa laga yaabaa shacabka intiisa badan saas remuudka markay u geeyaan doorashada iyo hadday ka waayaan iyo kii ka saari laa waa kan iyo wixii hadday waayaan barnaamijka xaraarad ma leh dhahaan marka horta xaraaradan hana dhaafto doorashadan hana dhaafto
danta dadka iyo dalka dhagaha lagu hayo insha Allah een waxaan rajaynayaa labada bisha kale maxkamada waan joogaa maalinkaas waan tagayaa hadii aan lahayn een umad badan oo Soomaaliyeedna way tagi doonta waa laga wada warqabaya Ilaahay subhanahu wa ta'ala inaan ku guuleysano waxaan oranayaa anoo adeegsanaya erayadii Hussein Shir Cayaar Jaal abwaankii aha oo waliba bahalka qaadka iyo badana xiriir ka dhalinaya wuxuu yiri war dowladaha dariskeena dalkoodu ka baxaa war dadkooduna ma cunaane diyaaraday ku raraan oo dalkeena u diraan oo dollarkeena ay gurtaano dakhligooday ku kabtaano dalkooday ku dhistaan yaa oo baddeena ay ku dhacaano da'yartooday ku korshaano da'yarteena ku dilaan yaa ee waa gumaysi daasoone ilma reyaal oo qodhin iyo xeradin bal inta badda iyo abaaraha iyo waxaan mashaakilaadka naysta bal intaan xal helayn inta roobku da'ayo warbalqaadka iska daayo waxaan leeyahay ragga qaadka cunow qodhin iyo xeradin waad aragteen loo cunaysa abaar awgeed xoolihii baabay haddayn maanta qada iyo quraay cashar haystaane murduufka qaadka inta soo qaadaan ariga xaafadaha siiya asaga idin kaga xaq leeyahay qodhin iyo xeradin wahagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Abuukar Cawaale oo barnaamijka martida kalsan marti igu ahaa aanan ku qaada dhigaynay arrimaha muranka badda Soomaaliya iyo Kenya iyo joojintii qaadka ee muddo kooban ahayd ee dawladda Soomaaliya ay sida temporary-ga ama ku meel gaarkaanta ay u joojisay sanadii aan ku soo gudubnay ee 2016-kii arintaasi oo la kula arrimaha badda oo la filayo in dhawaanahan la guda galo soo saaraha barnaamijku waxa aniga oo Faisal Aadan Miicada dhanka kamarada waa Maxamed iyo GB todobaadada dambe intaan kulkubi doono dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.